Masuuliyiinta Beko ayaa maanta shir jiraayid ku qabtay xafiiskooda magaalada Muqdisho waxayna sheegeen in ujeedkoodu yahay dadka isticmaala korontada Beko inay qiimo dhimis ballaaran u sameeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda. Munaasabadan ayaa waxa ugu horeen ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Beko Cabdirasaaq Axmed Xalan. Ee qiimo dhimista markay timaado ee qiimaha 4 jeer ayaa hore loo dhibay. Shirkadaha markii la isku soo daray ee qiimuhu wuxuu joogay $1.30 markii la isku daray waxaa laga dhigay $1 markii labaad waxaa laga dhigay $0.79 markii saddexaad waxaa laga dhigay $0.65 markii afraadna waxaa laga dhigay $0.50 meelaha ugu koreeya hadda waxaan rabnaa oo maanta meeshaan u wada joognaa in aan ugu bishaareyno bulshadeenna walaalaheenna macaamiisheenna ummaddeenna inaan qiimahaas sii dhinnay oo meesha uu ka ahaa $0.50 aan ka dhignay $0.48 macnaheedu maahan waa meesha ugu dambaysa ilaa wuxuu gaarayaa jaranjar uu leeyahay meelaha waaweyn waxaa loogu dhufanayaa oo warshadaha si loo soo dhaweeyo iyo wax soo saarka ilaa 25 laakiin qiimaha ugu sarreeya maanta laga bilaabo oo bishaan aan hadda soconno macaamiishu lacagta ku bixinayso waa $0.48 qorshuhu ma ahan in intaas aan ku haynayno sidii horay aan u wadnay oon u soo dejinaynay mashruucyadaa socda iyo kuwo kaloo kasii waaweyn oo imaan doona waxaan rajaynaynaa in uu tago waqti dhow meelo uu la tartamo caalamka oo koronto dambe oo maaragtay la yidhaahdo waa qaali iyo waa la kari waayey inaysan imaanin dadku ay karaan la keeno tiknoolojiya tan kasii casrisan kasii qiimo jaban kasii muujeeda marka waxaan leenahay soo dhowaada qiimahaas aan dhinnay ramadaanka awgiis iyo wixii ka dambeeya insha allah waxaanu leenahay ummadda soomaaliyeed oo macaamiisha nooca oo saaxiibadana la ah ku bishaaraysta xamdi maxamed maxamed xamdixiis telefishinka star magaalada muqdisho